بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن دغيستيالا هلكن وا كينن كوسو دواادو قودوبدا اوغو واوين وركا عاوا kulankii maanta ee golaha shacabka oo guldarro ku soo dhamaaday iyo gudoonka golaha shacabka oo fadhiyada ka mamnuucay ku dhawaad 20 xilibaan midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo faafaahin ka bixiyay kulan ay la qaateen maanta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay gobolka Shabeellada Hoose Raiisul Wasaare Roblo maanta daahfuray hay'ad hubinaysa tayada badeecadaha dalka la keeno. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay ku dhawaad 20 ruux oo u geeriyooday xanuunka coronavirus. Hay'adda IDA oo maanta soo gabangabeysay seminar looga hadlayay dhibaatooyinka ay leeyihiin qaraaxyada miinooyinka. Dhaqaatiir ajnabi ah oo maanta ka shaqo bilaabay isbitaalka Makkah Al-Mukarrama oo ku yaalla xaafadda Fagax ee gobolka Banaadir iyo dad dibadbaxiye ka dhigayay oo lagu toogtay waddanka Myanmar Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo tag Play Store Premier Wallet wa habeenimada sabtiga taariikhda ay ku beegan tahay 27ka bisha 3aad Maarso sanadka 2021 waxa ay noo waramayay wariyeyna Muuliid Haaji Cabdi adbadu ma san tahay Yunus Duran Cali habeen wanaagsan warkii oo faafaasan kulankii maanta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeelan lahaayeen ayaa guldaro ku soo dhamaaday iyadoo gudoonka golaha shacabka uu fadhiyada ka mamnuucay ku dhawaad 20 xilibaan kadib markii maanta lagu eedeeyay inay ishortaag ku sameeyeen fadhiga baarlamaanka Yunus Duran Cali ayaa faafaynaya buuq iyo sawaxan ayaa maanta hareeray xarunta ku meel gaarka ah ee golaha shacabka ee filaha Hargeysa kaasi oo markii dambe suurtagelin waayay inuu furmo kulankii la filayay maanta ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa sida xalay fariinta loo diray xilibanada lagu wargeliyay ka hadlida caabuqa coronavirus oo haatan dalka dib badan ku haya hase yeeshee ay sheegeen xilibanada in ajendahan uu ku hoos qarsan yahay ajenda kale oo ah in muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ee dalka xilibanada golaha shacabka qaar ka mid ah ayaa gudoonka ka dalbaday in laga dhex saaro xarunta golaha shacabka ciidamada dhar cad lagu sheegay oo maanta soo buux dhaafiyay xarunta filaha Hargeysa waa sharci darro gudoomiye ka bixi baarlamaanka Maleeshiyaadka shuruucda oo gaasan dalka ka bixi Maleeshiyaadka baarlamaanka gudoomiye xilibanada qaar ayaa ku andacoonayay in kulanka lagu hoos qarinayo muddo kordhin iyo gudoonka xilibanada qaar ku haystay inay saxiixi waayeen haadirinta ayaa markii dambe dhaliyay in lagu kala dareero xarunta filaha Hargeysa iyadoo aan dhicin wax kulana xiliban Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in baarlamaanka la keenay xubno bastoolada ku hubaysan oo hore Al-Shabaab uga tirsanaa adarkaysan maanta waxa ka dhacay baarlamaanka waa wax fowda ah ujeedada baarlamaanka maanta loo furanay waxay ahayd in madaxweynaha mudaciiradkiisu dhamaado loo sameeyo muddo 4 sano 2 sano extension hore xogaal ayaan u weheyn laakiin waxay xaqiiqan noqotay saaka markan nimid baarlamaanka waxaan u weynimiday 200 oo maleeshiyaada oo intooda badan asalkoodu yahay kuwa Al-Shabaab ka soo goostay muddo ku jiray xarada Sarandi oo ubeysan oo baarlamaanka gudihiisa ku jiraan ugu nimid markan wareysanay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cabdullaahi Mursal waxaan weydiinay waa maxaa askartani meesha ku jirta wuxuu noo xaqiijiyay oo noo confirm gareeyay askartan inuu isugu dalbaday suurtagalna ma ahan in COVID-19 iyadoo laga hadlayo 200 askari oo hubaysan oo kuwii weliba loo tababaray dadka inay dilaan ah in halkan lagu soo xaraayo waxaan dhahnay gudoomiye looma baahno sabab loo keenana ma jirto 200 askari oo aan naqaano waxa ay yihiin iyo background-kooda askarta naga saar waxa ay dhaheen saaxiibada xildhibaanada kamid ee dadka ee gisaan ka shaqeynayay waa kuwana ila jooga hadda
gudoomiyuhu wuxuu nagu handay inuu ku dari doono inuu bari la iman doono askar intan ka badan. Xildhibaan Luul Cabdi Aadan ayaa sheegtay iyadana in kulankii baarlamaanka ay fashiliyeen dad u shaqeynaya dalal shisheeye. Halo baarlamaanka waxa qaab daran ka dhacay. Baarlamaanka waxa ka dhacay wax foolxun ay ka mid tahay aan ku gumeysto diktatooriyad shisheeyaha wuxuu isoo faray aan kugu fuliyo qarannimo ma rabo soomaalinimo ma rabo dowladnimo ma rabo horumar ma rabo xoogaaga yar akoonka la iigu soo riday unbaan arkaa calooshi u shaqaysta xildhibaano nala ah ee marna qori qaadanaya marna nagu mudaaburhada marna nagu banaanbaxay meel laga istaagay lay faro ku tiris ah ayaa soomaalinimadii caaqabo ku ah ee waxaan farayaa ciidamada amaanka meel walba ay joogaan la fahmi maxeed abnigeenaba halis ku jiro golaha shacabka ee sharciga iyo xafiisadii waa laga shaqeyn laayaa dhinaca abniga horta in laga warqabo waa codsanayaa marka ugu horeysa dad aan ognahay maalintay imaanayaan anoo xil dhibaano ah wasiir ah ayaa la ii keenay ninka hadda burka qaatay 30 jirka ah magaalada dhan uu leeyahay ana 2 mitir soomaali kuma lihi. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay maleeshiyaad hubaysan golaha shacabka lasoo dhoobay si baarlamaanka loogu handado. Waxaa kaloo nasiib dara xarunta baarlamaanka sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba in maleeshiyaad hubaysan oo bistoolada ku hubaysan oo dhalcad la soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada lana doonayo in lagu fuliyo ajenda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taala runtii baalmarsan. Aad iyo aadan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane farmaajo. Madaxweynadkiisu waa dhamaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, ujeedada dawliga ah ayuu dhan waa joogaan, gudoonkana waxaan leenahay filin dhamaaday ayaa tigid u goosateen, aqligiina soo laabto, dib u soo laabta, dalkan ha loo turo fidno iyo qalalaasa iyo burbur halana dalka ayaa la gelin. Wasiir Khadiija Maxamed Diiri ayaa iyadana sheegtay in kulankii maanta ay fashiliyeen xildhibaanada mucaaradka ah. Dabcan xildhibaanka soo xaadiray wuxuu ku soo xaadiray in ajendeer la soo diray oo kulan baarlamaan uu jiro lagu cadeynayo iyo waxa looga hadlayo. Marka waxaan iimaanaa xaruntii baarlamaanka, waxaan ka soo qaybgalaa fadhigii, mana saxiixayo. Waxay ila tahay in mudanihii ku dhaqmo hadduu rag yahay hadduu haween yahay aysan asagaba ku habboonayn, oo ay tahay in gurigiisa iska jiifso uusan isdaalin. Laakiin marba hadduu inta yimid si loo xaqiijiyo koorumka waa buuxnaa waa joognaa mana saxiixayno. Ani waxay ila tahay wax aqliyadda garashada ila ku dhow gudoonka golaha shacabka ayaa sheegay in gudoomiye Maxamed Muusal uu saxiixay qoraal ku saabsan 15 xildhibaan ay idin ka soo qayb geli karin kulanka baarlamaanka isniinta soo socota. Magacyada xildhibaanada ayaa la dhigay albaabada laga galo filo Soomaaliya sidaan xogta ku helnay, waxaana xildhibaanadan ay ka mid ahaayeen sida aan wararka ku helnay kuwa imaanta diidanaa siday sheegayeen muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne farmaajo waqti xileedkiisu u dhammaaday. Waxaa xusid mudan hore in xildhibaanada golaha shacabka iyagoo sheegay inay ka hadlayaan arrimaha doorashada Soomaaliya 2020kii bishii todobaad sanadkii tagay 2020 ay xilki ka tuureen ra'iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Qeere. Muddo biliye bara xildhibaanada ma yeelan wax kulana, waxaana maray kulmaan u dambeysay 9kii bishii hore ee Febraayo. Wakiilada caalamka ee qaramada midoobay ayaa hore u sheegay inaysan yeeli doonin muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midooga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay kulan ay maanta la qaateen madaxda maamul goboleedyada dalka, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Hanad Maxamed Karaama. Afhayeenka golaha midooga musharaxiinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo shir jiraed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasada ee dalka, gaar ahaan khilaafka weli ka jira doorashada. Kulankii maanta ugu tageen madaxda maamulada dalka ka jira iyo kulankii maanta khilaafka ku soo dhamaaday ee golaha shacabka, Daahir Geele ayaa ugu horeyn sheegay in musharaxiintu ay maanta la shireen madaxweynayaasha 5 maamul goboleed ee dalka, isla markaana ay u gudbiyeen codsigooda iyo talooyinkooda la xiriira dhowrista habsami socodka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan booqasho ugu tagnay halka ay ku shirayeen maamulada ama dowlad goboleedyada 5 dowlad goboleed madaxweynayaashooda. Waan la kulannay, runtii waxaan u gudbinay dareenka aan ka qabno dalka xaaladda uu ku sugan yahay doorashooyinka iyo hagardaamada soo gaaray xilliyadii la soo dhaafay, habka aan u aragnay inay wax ku xallisni karaan konsaynka aan arrimaha qaar ka qabno. Waxaan arkaynay xilli doorashadkii daahay in dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday, oo isagu sabab u ahaa inay meelmari weyso oo maalmihii ugu dambeeyey oo walaayadiisa ay soo afjarmayso
dhaqaaqaysa oo shirkii dhuusa mareeb kasoo dhaqaaqidaas ma aan ka horna marar badan wax kasto oo doorashooyinkaas ama dib u dhigi karo ama meesha ka saari karo amba hagar daameyn karo in lagu dhaqmay hadda la soo gaaray xilli xasaas ah ay ummada Soomaalida ay u baahan tahay inay hanaankii ay ku soo heshiisay oo dib u heshiisiinteeda lagu saleeyo afar sanaba mar in doorasho dhacdo ay tahay in la meel mariyo arrinka waxaan ku boorinay walaalaha meesha ku shirayay inay kaalinta mugale oo macnaha leh ay kaga aadan ay ka qaataan arrin doorashaan la isla soo dhaweeyo annagu hadaan nahay golihii midowga murashaxiinta waxa kaliyan qabna ay tahay gacanta amniga amba hay-adaha gacanta ku hayna hay-adaha amniga amarka iyo maaragtay hoggaamintaba kulan ku yeelanayso in ay noqoto gacan midii hore aan ahayn walaalkeen maxamed cabdullaah farmaajo gacantiisa in laga wareejiyo gacan aan amaana ku baranay ma ahan gacan aan utulad ku baranay ma ahan gacan aan wixii la isla lahaa inay la isla leeyahay ula dhaqanta ma ahan gacan dad ku maqan yihiin waaye dibadbaxa ku maqan yahay dad siyaasiyiin ay ku maqan yihiin meelo badan oo deganaasha ay ka jirtana deganaashadii ka saartay sidoo kale mar uu soo hadal qaaday kulankii maanta xildhibaanada waqtigu ka dhammaaday ee golaha shacabka ayuu sheegay in heleen warar sheegaya uu guddoonku damacsanaa ajende muddo kororsi ah oo ka yimid rabitaanka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo siduu hadalka u dhigay arrimaha baarlamaanka ka socda runtii baarlamaanka xilligiisu waa dhammaaday waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuur ka khilaafsan si jiritaanka iyo xameesha inay joogaan waa la gartay laakiin waxyaabo waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeedii lama joogo awooddeedii sharcina ma ay lahaa warbixinta aan helaynay oo meesha nagu soo gaaraysa waxay ahayd u heelanaan sharci jabin ah dad kala dirid ah dadka isku horkeenid ah muddo u kordhin ah maamul afar siisan aan loogu bogin maalin kale loo kordhin la yidhaahdo gaadma ah kala wadid ah isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah dalkan hagardaamo wixii ka dhaco waxna waa adawaad iyo meelo loo maro waxna waa cidda soo alifto waxaan aaminsannahay oon ognahay oon hubinay in ay go-aan iyo abaabul ka yimid madaxweynaha xilkiisu dhammaaday maxamed cabdullaah farmaajo inay ahayd runtii aadan uga soo horjeednaa aadan u cambaaraynaynaa in la isku dayo in xilli xileedkii dhammaaday lasoo nooleeyo ilaahay baa wixii dhinta soo nooleeyo laakiin waa soo noolaadeen markii la yidhahdo waa wax sharci darro ah oo aan la qaadan karin taasna bulshada soomaaliyeed meel kasoo joogto waxaan leenahay mana idin anfici doonto cidda samaynaysana ma anfici doonto ayatiinka ummadda soomaaliyeed dan uma ahan been hore iyo abaabul hore oon meesha ku aragnay ayaa jira xildhibaanaduna aragtida kama midaysnayn xildhibaanada kalsoonida hadalkooda aan ku qabnay waxa ay noo sheegeen in kulankii saakay gaadmo looga jeeday annagu baarlamaanka hawshiisa geli mayno laakiin waxaan diidannahay in ummadda soomaaliyeed la gaado oo maalinna wax loo sheego wax kana la sameeyo ra-iisul wasaaraha markii la ridayay ajendaha lasoo saaray ma aanu ahayn in ra-iisul wasaaraha maanta loo codaynayo isla markiina waa la sameeyey si qaadana waa loogu codeeyey midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa dhowr jeer waxay horey uga digeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee maxamed cabdullaahi farmaajo inuu sameeyo qorshe muddo kordhin ah xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay ahayd maalmihii dambe mid kacsan taasi oo walwal badan laga muujinayo dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan al-shabaab ay ku dishay gobolka shabeellada hoose sidoo warkan ku faahfaahinayo yuunis duraan cali dowladda soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay sargaal iyo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab kadib howlgallay ciidamada militariga soomaaliya ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose saraakiil ka tirsan ciidamada militariga soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sheegeen in howlgal ay ciidamada gaarka ee danab ka sameeyeen tuulada buula xaaji ay ku dileen sargaal magiciisa lagu sheegay ismaaciil jiis iyo toban dagaalame oo la socday sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in howlgalka inta uu socday ay beegsadeen goobo ay al-shabaab ku sameynayeen qaraxyada oo ku yaalla degmada jannaale ee gobolka shabeellada hoose marka laga soo tago sheegashada ciidamada xoogga dalka ma jiraan wax waro ka soo baxay dhanka al-shabaab waad mahadsan tahay yuunis duraan cali ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa maanta daafuray hay-adda taya dhowrka soomaaliyeed oo hubin doonta tayada badeecooyinka kala duwan ee dalka la keeno waxaa warkan faahfaahinaya xamse jaamac xuseen ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa maanta daafuray hay-adda taya dhowrka soomaaliyeed oo ka shaqayn doonta hubinta tayada ilaalinta badeecadaha iyo cunooyinka dalka soo gala iyo kuwa laga dhoofiyo ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay hay-adda taya dhowrka ee uu maanta daafuray dalkeenna muddo laga joogo 700 sano muusan haysan halbeeg lagu kontaroolo taya dhowrka badeecadaha
iyo wax soo gelinta dalkan dalkeena muddooyinkii ugu dambeeyay wuxuu noqday meel lagu soo guro waxyaabaha dhaco hadii ahan leed cuntada hadii ahan leed shidaalka hadii ahan leed daawada laakiin maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bisha March waxaan haysanaa halbeegyo lagu kontrolo dhammaan waxyaabahaas aan u baahanahay intayadoodii la kontrolo runtii waxaan u bogaadinayaa wasaaradda ganacsiga iyo hay'adda tayadhowrka waajibkii dadaalkii iyo kartidii ay iska saareen sidii ay u soo bandhigi lahaayeen halbeegyadan maanta hortiina yaalla oo ugu horreeya halbeeggan aan gacanta ku hayo dhowr halbeegna dhinacyadeeda ayay yaallaan waxaan rabaa sidoo kale wasaaradda maaliyadda wasaaradda dekedaha dhammaan inay u hoggaansamaan awaamiirtan oo maanta aan haysano halbeegyadii lagu kontrooli lahaa dhammaan waxyaabaha dalka soo galaya tayadooda ganacsatada soomaaliyeed walaalayaal anigoo mas-uul ka ah shacabka soomaaliyeed waxaan idinku boorinayaa idinka codsanayaa idin xasuusinayaa inaad raacdaan halbeegyada tayadhowrka waad ogtihiin waxa aad dalka keenaysaan in loo baahan yahay in la iska kontroolo u hoggaansama idinkana mid adduunyo mid aakhiraad ka helaysaan inaad u hoggaansataan awaamirtan loo marayo halbeegyada tayadhowrka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda soomaaliya ayaa guul weyn oo u soo hoyatay wasaaraddiisa ku tilmaamay wuxuuna sheegay in ay ilaalin doonaan waxyaabaha dalka soo gala taasoo qayb libaax ka qaadan doonto ama xoojin doonto waajibaadka wasaaradda ganacsiga iyo ilaalinta tayada maceeshada soo galaysa dalka iyo midda dibadda uga baxayso mudan ra-iisul wasaare farxad ay noo tahay muddo dheer soomaaliya burburkii kadib ma lahayn hay-ad hubisa waxyaabaha dalka soo gala waad mahadsan tahay xamse wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya ayaa maanta shaacisay kiisas badan oo xanuunka covid 19 ah dad gaaraya 174 ruux ayaa xanuunkan laga helay maanta 65 ka mid a waxay joogaan somalilan halka inta kale ay ku kala sugan yihiin deegaanada maamulada galmudug jubbaland puntland banaadir koonfur galbeed iyo hirshabeelle dad gaaraya 17 ruux ayaa xanuunkan u geeriyooday saacadihii la soo dhaafay sida wasaaradda caafimaadka ay shaacisay maalmihii dambe kiisas badan oo xanuunkan ah ayaa laga helay gudaha dalka inkastoo tirada dhimashada iyo dadka laga helayo uu aad u yaraaday hay-adda iido ayaa maanta waxay soo gabagabaysay siminaar looga hadlayay dhibaatooyinka ay leeyihiin qaraxyada miinooyinka farxaan maxamed xuseen ayaa ka waramaya warkan hay-adda iida oo ka shaqaysa waxbarashada una doodda xuquuqda haweenka iyo sidoo kale dadka dhibaataysan ayaa waxay siminaar u qabatay waalidiin ay carruurtooda waxbarashada ka bixiso hay-addaasi siminaarkan ayaa wuxuu ku saabsanaa sidii carruurta loogu wacyigelin lahaa dhibaatooyinka ka dhasha miinooyinka iyo sidii carruurta loogu fogeyn lahaa goobaha ay degan yihiin ciidamada waalidiin arday wax ka baratay iskuullada ay gacanta ku hayso hay-adda iida ayaa ka soo qayb galay siminaarka waxaana halkaasi la isku weydaarsaday waxyaabaha laga fahmay khatarta ay leeyihiin miinooyinka qaar ka mid a waalidiinta oo siminaarka ka faa'iidaystay ayaa waxay sheegeen in carruurtooda bil kasta waxbarashada ay ka bixiso hay-adda iida taasina ay ugu mahadcelinayaan waxayna sidoo kale ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka fahmeen siminaarka magacaygu waa xasan axmed cusmaan degan degmada hodan barnaamijka aan maanta qaadan kulli wuxuu ku saabsanay si layska wacyigeliyo khatarta ama halista ay leedahay miinada barnaamijkaas marka macalimiintu meesha gudbay ku maysan yihiin annaguna sidii ay noo maaragtay ay noogu soo gudbiyeen baan doonaynaa inaan dadka kaleo maaragtay aan usii gudbino oo halistaas annaguna dadka usii sheegno annaguna aan iska ilaalino carruurta de kolley waxbarashadu isku gireed maahan way kala gireed saraysaa kolley carruurta iyadu waa kolley waa iska gireed dada hoose waana ay naga bixiyaan $50 kotakaas dollar saddex cunug nf ku tahay markuu cunuga hoos leebelka hoose isku joogo markuu leebelada dhexe tagana kolley qofka kolley isna ilaahay irsigu ugu talagalo ku shaqaysna waa shaqaysaa xoog iyo caqli ilaahay siiyey laakiin baritaaraan keelnaa iyo kaalmo waan uga mahadcelinaa waxbarashada ilmuhu waa way naga bixiyeen ilaahay ayagaa maada ka gaarto
وأنا كمتي المانتا وحان جوغنا إيدو أو أه هيئة سجرين أه وقت دير بودن كوحكا سوقا بطي مانتا وحي نوقا بطي سيمينار أه سيدا هاليستا مينوينكا إيلاد هاي midi waa mid baabuurta loogu talagalay waaweyn aan waan ka baranay midi waa mid oo haduu ku istaago awrka iyo amal uu la kacayso oo halistiyada leh midi waa mid gacanta loola tago oo ah sida ilmaha aan aqoonta u lahayn ama dadka waaweyn oo hunguriga sida xun uga jirshay inay wax ka raadsaan miinadu rafaadkeeda waana looga sheekeeyey waxaan rabnaa inaan annagana sii gaarsiino dadkii aan ka nimid iyo xaafadda aan deganayn inaan tusno warqadahan sida wax ku qoran waxaan weligii arkin xataa waan ku arkay aniga kuwo yaryar oo canuun iyo waxaas aan arki jiray adduunyo waaweyna maanta meeshaan nala tusay waana tababar fiican oo wacyigelin ah wacyigelintaasna waxaan nagala rabaa inaan waxaan maanta inta ka helay inaan dib uloo noqdo meeshaan waxaa wax noogu bartay ilmo tubistiyaalaha ka soo baxay oo maanta ka shaqaysta magaalada Muqdisho inshaalla iyadu u keenay waxaa ku jiro maxay gabdha cunto karinayay zamankaas waxaa ku jiray gabdha harqaana oo aan keensanay meesha annagana ku soo darsanay hadda laakiin saacadan la joogay maya laakiin waxaas kale waa ku faa'iidnay gabdhihiin cunto karinta waa ku faa'iideysteen بسم الله مرعي هو علم نور هرارة كنا المقالة المقدشة سمنارك مانتا نسيت هاي الدعيدة وقصة بسناي لباتوينكا إلا ده مينوينكا رنتي سمنارك آد بان وقفا إذني سان لسو عنو مركا لغصو بلاوة قصة غال بغطراتي تضبادي إلا هدو اللي جوغا لوكو لغاتي كو مدى فرتي كو سنة ودن كني وعاز كده سنة حيابها قرحة مربا ده سنة تاسو لباتوين وكانتي ضدنا الصوماليات قارنا أولينتين قارنا أولا وعمين qaruna nafu noqdan dadka ugu daran waxa ugu nool waxa ka mid ah bulshada caruurta oo aan garaneyn macnaha dhibaatooyinka ay leedahay ayagoo soo qaato ku ciyaaro oo galac ka dibna ku qarxado waxa kale oo jira dad kale ayagana damcayn halka baaruud ka raashaan ayagoo yaqaan dhibaatooyinka ay leedahay haddana ay ku qarxday dhibaatooyinka geysatay ayagoo arsaaqadoonaha dad waxa jira aan warbu waxayna baabuur saaran ama macnaha lugeynay ama xoolo qumeynay iska socdaan oo ayagana la kulmaan oo ayagana barika oo aan u bareerin aruurtan waxa way yararka way ugu ciyaar inay ku ciyaaraan u soo qaateen laakiin in qirxaan kale kala moogeen marka dhibaatooyinka saa looga hadlayay runtii waana barnaamij aad u fiican waha waana aadan ugu mahadcelinayaa hay'adayda qaybta weyn ee ka qaadatay xagga waxbarashada aad ugu fiican tahay hay'adani waxay taa kuleysaa dad badan ay soo saartay oo agooman ee kuwa aan agooman ay waadoon iska tabariyeen oo jeebka u diiday ee kuwa agooman ahayn oo isugu jira wiilay gabdho hay'adani dad badan waxbartay waxay bartay sida waxa ka mid ah farsamada gacanta elektroniga cunto kariska maxay ahayd dhismaha rinjiyeynta mutulaadhigista waxyaalahaas ay bartay way ku mahadsanayaan taabkuleyntii dhabay gargaarka u fidinayaan bulshada soomaaliyeed ee tabarta yar qaar caruurta waa qaar abayaashoodayaashoodi mintan oo agoomana oo aan awood weyn waxbarashada inay iska baxshaan way ka baxaysaa way ku mahadsanayaan seminaarkan ayaa wax uu socday muddo laba maalin ah waxaana ka soo qayb galay waalidiin ay caruurtooda waxbarashada ka dhiibto hay'adda iyo sidoo kale arday ka baxday iskuulada ay gacanta ku hayso hay'addaasi dhaqaatiir ajnabi ah ayaa maanta ka shaqo bilaabay isbitaalka Mukarrama Specialist Hospital ee ku yaala xaafadda Fagax Axmed Maxamed Ibrahim ayaa faafaynaya Isbitaalka Mukarrama oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa maanta ka shaqo bilaabay dhaqaatiir ajnabi ah oo u dhashay dalka Syria. Dhaqaatiirtan ayaa waxa ay ku takhasuseen qaliinka guud iyo cudurrada haweenka kuwaas oo wax badan ka qaban doona xanuunada ay qaabilsan yihiin muddada ay joogaan dalka. Dr. Cabdul Ibrahim oo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta mar uu la hadlay warbaahinta kulmiya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday. Waan ku faraxsanahay in Soomaaliya aynu nimaano aniga iyo saaxiibaday si aan ugu shaqeyno bulshada Soomaaliyeed ee u baahan dawada aniga waxaan qaabilsanahay cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta
cudurada haweenka ku dhaca waa cuduro badan oo u baahan wax ka qabasho. Haddii kale, waxaa suurtagal ahi haweenka Soomaaliyeed in ay wajahaan dhalmo la'aan. Muddada yar aan isbitaalka joogay, waxa aan la kulmay haween badan oo la xanuunsanaya cudurada haweenka ku dhaca, kuwaasoo dawooyin ku habboon aan siinay, islamarkaana waxaan ku caawinay talooyin caafimaad oo suurtagal ah. Haddii ay qaataan, ay wax badan dareemi doonaan. Waxaa jira sidoo kale haween guursaday goor hore balse aan ilmo helin, kuwaasoo aan dawooyin siinay kadib helay caruur. Dhalmo la'aantu waa sheyga kaliya lamaanaha isguursaday hanjab ku rida, balse innaga talo iyo dawooyin baan iskugu darnaa. Allana wuxuu siiyaa markaa kadib deeq ubad ahi. Intaa kadib, lamaanahuna waxa ay dareemayaan farxad iyo inay koriyaan ilmahoodi yar. Dr. Waila Xasan, oo isna ku takhasusay qalimada guud, ayaa isna mar ula hadlay warbaahinta kulmiye, waxa uu sheegay: waxaan ku takhasusay qalimada guud muddo 18 sano ahina waan ku shaqeynayay. Qalin waliba u baahan yahay aadanaha waan u sameyneynaa, sida qalimada furan iyo waliba midka laserka ahi. Waxaa jira qalimo aan u sameynay qaar ka mid ah shacabka, kuwaasoo si guul ahi ku dhammaaday. Intaa kadibna caafimaad ay dareemeen dadka qalinka lagu sameeyey. Dadka u baahan qalimada kala duwan sida feeraha iyo bawaasiirkuba waa kuwa aadka ugu badan gudaha Soomaaliya. Alla idinkii waan ka daweynaynaa bukaanada inoo yimaada. Mid ka mid ah dadka lagu daweeyey isbitaalka Mukarrama ayaa ka sheekeeyey xanuunkii laga dabiibay muddo ka hor. Anu magacaygu yahay Farxi Xuseen Cali Suug, oo caafimaad darro nin muddo dareemayay. Oo caafimaadkayga daradiisana waxay ka mid ahayd bawaasiir in badan igu raagay. Ayaan waxaan imaaday isbitaalka Mukarrama Specialty Hospital. Kabacdi baahideyda badneeday aada loogu guulaystay, qalliina laygu sameeyey aad alxamdulillah rabbil caalamiin, caafimaad wanaagsan 100% ayaan dareemayaa. Ilaahayna inta muslimaho dhibaatada sayso ha ka dulqaado caafimaad. Qalliinka oo laygu sameeyey isniinta dhaweeday, kabacdina lagu guulaystay aad ugu wanaagsan. Wax lacago qalliinka ahna ma jiraan, waa free waayey daawada iyo jiifka bisad la baxayso. Alxamdulillah rabbil caalamiin, alxamdulillah caafimaad weynaan ku dareemo haya. Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii uu faahfaahinayay wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Weli waxaa dhegeysanaysaan wararka idaacadda Kulmiye, markana caalamka. Warshadda isbuunyada Dubai kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kugu baxayso. Lamaha amniga dalka Myanmar ayaa rasaas nool ku furay dad dibadbaxyo ka dhigayay dalkaasi xilli hoggaamiyaasha militariga ay u dabaaldegayeen xuska maalinta la aasaasay militariga dalka Myanmar. Banaanbaxyada ayaa maanta ka dhacay magaalada Yangon iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaala. Wararka qaar waxay sheegayaan in 10 qof la toogtay. Taliyaasha militariga waxay ka qayb galeen isu soo baxyo lagu maamuusayay xuska maalinta la aasaasay militariga Myanmar. Hogaamiyaha militariga Min Aung San waxa uu ballan qaaday in la qaban doono doorasho, balse ma uusan sheegin waqtiga ay dhacayso. Wuxuu sheegay in militariga ay doonayaan inay ilaaliyaan dimuqraadiyadda. Dadka u dooda xuquuqul insaanka waxay sheegeen in ka badan 320 qof in la dilay tan iyo markii dibadbaxyada looga soo horjeedo militariga dalkaasi Myanmar ay bilowdeen 1 bishii Febraayo ee sanadkan. Halkaas ayaan ku hakinayaa warkii caawa aad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye. Caawa oo ay taariikhda ku beegan tahay 27 Maarso 2020, nabadgelyo.